دار السلام بانك وحاو كوسو كرديي أديقا وافي مستقال او أحب كوغو عصريسان اوغو نفضود اياد لعاق تادو غلب حكرتو مشين كستا او ATM اح ميل كستا واد كتشوكتو أدونكا حبكا كواد أديق سو موبيل كاغا أديقو ادوين اي مشين كالعاق تا اي ATM كا دارو وافي مستقال او جلي نمبر سرات كاغا أديقو او جلين اي حدق العاق تا ياد لبحيسو ogow habkan waxa lacagta kula bixi kara macaamiisha taleefannadoodu ay leeyihiin NFC technology habka labaad tabsi kaarka lacagta ee Wafi Mastercard mishiinka ATM ka meel kasto aad joogto adduunka kadib gali number siraadkaaga iyo xadiga lacageed ee aad la baxayso habka saddexaad Wafi Mastercard waxaa toos kaarka u gelin kartaa mishiinka ATM ka adigoo lacagtaada kula bixi kara habkani waa la mid hababka kale ee kaadharka lacagaha laga baxo marka la joogo mishiinka ATM ka adeega Wafi Mastercard waxaad ka dhax furan kartaa app ka Wafi si lacag la'aan ah